shir kulan ku hadlay amniga guud ee dalka Soomaaliya oo soo dhahay wasaaradaha amniga maamul goboladku ku jira iyo waliba laakiin gabagabey magaalada Kismaanyo haronta maamulka Jubaland kaas oo ku hadlay arrimo amniga ee dalka Soomaaliya iyo sidii kooxda Maleeshiya ee Al-Shabaab dal kulan ku sifay lahayd wasiir ku xigeenka amniga dowlad goboladda Koonfur Galbeed Abdulrazaq Abdi Aadan oo qayb ku hay shirkaasay yareedan kanagadi magaalada Baydhabo haronta gobolka Bay Osona faafayn suku si TV Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyay ku bay shirkaasay Asantin TV Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii isla socotaan wayba ku koona magaalada Kismaayo oo nabriyal kuun safar shaqeeyaan ka moqonayni meel la soo yoo ku jari kulanka wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada kulankeena alxamdulillaah si nabad ah aan ka dhamaaday marka kulankaas oo lagu ka hadlay arrimo amniga ka saabsan siiba la dagaalanka shabaab iyo Daacish marka alxamdulillaah kulankii aan dhamaaday qodobo badan la isla afgooradi oo shan qodob ku mid ayeen in sirdoonka iyo la wadaaga iyo kumid ata sidoo kale in ciidamada oo si jointi ah wada jir ah aan ku hawlgalaan deegaanada oo dowlad goboleedyada maadaama sidii isla la socotaan oo nimankan argagixisada ee nabadiidka dhibaato badan ka hayaan oo deegaan markii dhibaato ku jirta ama sifeyn lahan kula dagaalama deegaanka kale iyo hangudu waayaan marka dabcan marka hadda sidii silan helfadi si oo wada dagaalan joogta ah oo siman dabcan marka sidii isla socotaan markii iyo deegaanadaas hadda jabooyinka iyo shabeelada hoos u qeyma iyo saas oo kale la ka beegsadaa iyo inay hangudubaan goboladun Bay iyo Bakool dabcan marka hob xogta la wadaago oo xogta la is weydaarsado way fadhii kortay marka dadkii mas'uuliyiinta iyo hay'ti in la beegsado oo intana weerar la ku qaada ada alxamdulillaah safeelaha niska afgoradi marka shirka natiijo faylaha ka dhamaaday kulanka isdaba dareeri kulankii garow wasiirada oo ku dhiiya daba dareeri gaar ahaan kan wasiirada amniga hay'ti marka kulankaas isku dhaafkaas waa sida isna socotaan Jubaland iyo Koonfur Galbeed xuduudi leeyin oo sida hadda deegaanka Diinsoor oo kale iyo degmada Bardaale ciidamada eeda in isku dhowiyeen oo masaafo dheer manis jaraan marka wal oo macnaha isku darkaas ma isku dar kale oo hal mid hal maamul naqadaayaan ma waa isku dar oo wada jir leen la dagaalamo in si wada muhiimada waa in si wada jir leen la dagaalamo nimanku nabadiidka ujeedka kaliya oo lagu leeyahay waa midaas waa taasu ma ma in hal maamul naqadaayaan ama maamuladii midoobayaan oo kale ma waa habka nabadgelyada ku mid ah dhibaatooyinka ummada dhan wada hayta iskaasi karkay isii sheekadii la raay oo kale lan walba dibka meeliska ka saamay marka maadaama lan walba dibka meeliska saamay dabcan se aan la isku qobado korno iyo dabcan muhiimada hadda degmada Diinsoor oo kale ciidamada xoog leh ka sugan oo Koonfur Galbeed ah oo ciidamada meel raay baar dheer ka sugan masaafo dheer minis jaraan wal 70 km in minis jaraan dabcan si wada jir ee joint ee in aan hol galaan sida oo kale degmada Mbardaale sida isin la socotaan deegaanadaas 70 km in minis jaraan ciidamada Jubaland iyo marka deegaan aan dhaxeeyoon way fayaale marka oo in jididkaas iska furudaan oo si wada jir ah wada jirka laakiin leey horta hadba sidii xuduudo la leey si wada jir ah in loo hool galo nina kale wasiir Abdulrazaq iyo baaqan dari bulshada ee Koonfur Galbeed aan tii la shaqeeyay amaanka oo soo saraakeeshin oo sanka baaqan in iyo hoojin amniga guud ee magaalada Baydhabo eedan mahadsanta su'aal muhiim ah oo sida isbeddel aan dhii dabcan doorashada hadda reerto oo sidan ka dhawaan dhiyaasa hoob Ilaahay er marka way rajayna horta doorashada tii qeyr qabta Ilaahay in ku weela tan kale saraakiisha ciidamada amniga nabadgelyada si nabad sugida saraakiisha booliska way ba amar buuxa kasiyane in amniga si xoojiyan hoola hadda iyo haayaan in laba jibaaran tan kale oo la shaqeeyaan cid walba cid mas'uuliyiinta oo mas'uulka ku ah amniga in la shaqeeyaan oo si toos ah amniga uu ku qayb qaadadaan hool eedan mahadsanyiin hool culus ahaayaan amniga magaalada booliska ka tirsinyi sida uu la socono in hooliyo si lama jabaaran ama taas ku doran tan haddii uu leeyinta ku daran ya ka sii heli doonaan hoob Ilaahay er hooliyo wadan laakiin wayba ka sii buraarujiyaan ciidamada amniga in hooliyo si lama laaban siiba saraakiisha booliska saraakiisha nabad sugida wayba faraane in si toos ah amniga magaalada uu ku qayb qaadadaan oo hamiin imaalan aan ciifana oo hantiiganaadan tan kale bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo wayba faraane in ciidamada nabadgelyada la shaqeeyaan nabadlaantiya wal dareera umalle amnigu walaan doorashadu inay doorasho dhiido oo isbeddel dhiyo lis doorada amniga ka kooyti marka ay si fudud walno ka halawnay way balaha bulshada on horeeyaan ugaasiyada iyo aqoon yahanada iyo indheergaradka intiyo oo xilkaska
bulshada guud ahaantiiba in la shaqeeyo ciidamada amniga amni hoob la helo hormarna wal hele waan wal guuleysade insha Allah doorashada qeyr aan rajeeyo Faisal Dayo Sarkeejis TV magaalada Baydhabo.